golaha wakiilada Soomaaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa iska fogaayay mid ka mid ah shan eedeymo loo jeediyay suxufi Cabdimaalik Aldoon ay ku soo eedeeyeen xililalinta kaasi oo ahaa in golaha wakiilada Soomaaliland uu dhibanay ka yahay wariye Cabdimaalik waqtiga uu hadalka uu soo qabsaday ee aan idhi xaaraan weeyaan laaluushku babaarna fariisan goluna isuma buu iman sidaa la ajrigeed haddaa aniga shakhsiyan arrinta iyada ah kama dhibana kama yihi waxaan leenahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Cabdoon wixii uu sheegay wax burinayay ilaa maanta xukuumadda lagama hayo annagu dhibana kama yihin haddaan nahay golihii wakiilada eedda loo haysta Cabdimaalik Muuse Cabdoon waxa kale ayaan codsanaynaa waxa weeyaan haddii qofku uu mutaham yahay in xuquuqdiisa iyo karaamadiisa la dhowro si degdeg ah oo fudud arrinkiisa loo dhameeyo cid aanaan eedayn la iska idhaahdo waad eedaysay dhinaca kale xildhibaanada oo iska fogeeyay eedeymahaasi waxaa warqad ka soo baxday warbaahinta oo la wadaagay xildhibaan axmed khaliifa caam saalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda iskeeda madax banaanida ku dhabaaqday ee somaliland waxaa maandhoweyd baraha bulshada ee media la soo geliyey warqad xildhibaanadu qortay oo dacwad ahayd oo shan qodob oo lagu soo eedeeyay eedaysanaha ama maxbuuska Cabdimaalik Muuse Sheekh Muuse Cabdoon mid ka mid ah ayaa ahayd inuu golaha dhibana ka yahay oo qodobka afraad eediisa ahayd marka eedii baanu ka jawaabaynaa eeduna waxay u dhigan tahay sidan ku maxkamadda gobolka Mareedo Jeex ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ku qareenka Cabdimaalik Sheekh Muuse Cabdoon oo guddoomiyaha maxkamadda sare ujeeddo caddayn golaha wakiiladu isagu ka duulaya xaashida eeda sumadeedu tahay IGH 1232/2021 kuna taariikhaysan 12-bisha 10-2021 ujeeddaduna tahay eedaha lagu soo oogay Cabdimaalik Muuse Cabdoon iyadoo xeer ilaalintu ku sheegtay eeda afraad in golaha wakiiladu dhibana ka yahay eedaha loo haysto maxbuudkaasi sidaa awgeed golaha wakiiladu waa hay'ad leh shaqsiyad qaanuuni ah oo ku aasaasan dastuurka si iskii ahna wax u dacweyn karta loona dacweyn karo si waafaqsan qodobka 28-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland haddaba golaha wuxuu caddeynayaa in aanu dhinac ka ahayn eedaha loo haysto maxbuuska islamarkaana aanu dhibana ka ahayn si xeerka waafaqsan allah mahadle waxaa warqadda ku saxeexan guddoomiyaha golaha wakiilada Zakariya Cusmaan Cabdizakar Soomaali warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.